جنرال عبد الرحمن محمد توريري او اه مشرح او تاغان قبشده خلك مدحوينها قلمدوغ ايا مانتا سو غاري مقالده دوسمريب اي عاصمه قلمدوغ بقلال ددوينا ايا مشرحه اي وفدغه لسوده كوسو دويي غرونك دياردها او غاسنور اي عاصمه قلمدوغ دوق عاصمدا معلن نور علمي عبد الله iyo mid kamida odayaasha dhaqanka galmudug ayaa kelmado soo dhaweyn ka jeediyay soo dhaweyn kooban oo musharax lagu sameeyay garoonka diyaaradaha magaalada dhuusmareeb mudane musharax waqtigu insha Allah waa waqti nafiisa aad iyo aad waxaad ku soo aaday galmudug oo heerar badan soo martay inay hore u dhaqaaqdana diyaar u ah إن شاء الله وحن كلنا مركور سودو باش ترتم باك فرنا الله كقوليان كلنا هاي بلشدونا قرب كادوي انتوريرة وانين صومالي موادنا وجنرال وانين حق وين كنا ومدة صوماليات سراكيشي لا شغلين ترتي قف كيسي في كيس كورة استنا صومالي نروى لو آمين كرام مركم حالنا مدرنا مشرع سودو نبضونا دي iyo qashii iyo bulshada qaybeeda kala duwan ayaan uga bixi doonaa laakiin reer dhuusamareeb aad ay ku soo dhaweynayaan reer galmudug aad ay ku soo dhaweynayaan tartanka iyo insha Allah masraxana waa la wada tagi doonaa Allah ku guuleeyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaanu leenahay mudane musharax madaxweyne general Turiere soo dhawowaan leen dalkaaga ku soo dhawow dadkaaga ku soo dhawow ee bilooyinka aad u wado siyaasadeed adiga u sheegi doona anaguna waxaan ku leenahay Allah ku waafajiyo Allahna ku gaarsiyo halka hamigaagu uu damcayo Allah ku gaarsiyo aan ku leenahay maamul qabaladka galmudug khaasatan caasimada dhuusmareeb on kala maqnayn sida tuuq ugu taafuraba onu kana waxaan ku leenahay soo dhawow sharaf iyo karaami cizzi Allah ku yeelo ummada na waxay ka sugeysa aad ay waxay ugu ooman tahay maamul samata bixiya oo dhibaatada ka badbaadiya wax badan ay soo mareen waxaan aaminsanahay sharaf karaamada aad ku leedahay bulshada Soomaaliya dhexdeeda magaca Soomaaliya dhexdeysa inaad ka saari karto bulshada maamul goboleedka galmudug hoggaanka haddaad aad u qabato ilaahayna waxaan ku leenahay sawaabka wanaagsan Allah ku waafajiyo Allah tartamaa lagu jiraa rag badanaa tartamaaya ragga tartamaayana waxaan ogsanahay qof la arkaba taariikhay leedahay taariikhda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed waxay u qabtay oo ku qabtay oo u qabtay waa xagga amniga xagga horumarinta waxa aad ka qabato waa wax ummadda Soomaaliyeed dhan ay ogtahay waa waxay kugu sharfi doonto kugu karaamayn doonto kuna dooran doonto waxaan qabnaa mar haddaad madaxweyne maamul goboleedka galmudug aad u naqato inaad ummadaas cadaalad iyo sinaan iyo horumar inaad horseedi doonto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Tuuriire oo hadal kooban jeediyay ayaa u mahadceliyay dadka soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay waxaana uu fariin u diray bulshada reer galmudug waxaan idinkaga mahadcelinayaa dareenka aad muujiseen waxaan rajaynayaa inaan arki doono galmudug oo sidaan ka duwan galmudug oo garoonadeedu ay la mid yihiin garoonada caalamka caasimadaheeduna la mid yihiin caasimadaha kale galmudug oo ifaysa amni ah hormarsan waxayna ku imaan kartaa inaan gacnaha isqabsanno annagana waxaan ku soconaa dariiqa aan ku soconno waxaa weeyaan inaan galmudug u heelino waxaan rabnaa galmudug inay nagu midowdo waxaan rabnaa galmudug inay amni nagu hesho iyo xoreyn waxaan rabnaa galmudug inay nagu hormarto qorshe ayaan ka leenahay qorshahaasna waa soo bandhigi doonaa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh waa u mahadcelinayaa
حيوانات فراغ بدن هل كان كسر غيب جليسو دويس كمان تي نبضونا ذا إيو سجارة يانوغو مهد علينا يا وحي سوقبتين قل مدوك مال في عنا يسوق جارسيه نبضونا ذو وحي نوديسين بارلوان سكستول سكستول يسكو هستمان تبارلوان دارسنا ين هنا عمر دو قدومي دور دون وحان روانا هل كان اوغا هم بليهيو بارلوان كاس نوصو بحي وحان رجينينا آيه قل مدوك ايه قعان تكو هيان قل انكول ايه ما انتكو جرتا ان ايه قل مدوك اوهي ليان قل مدوك تعصب ان ايه اوهي ليان ايه رجينينا اوقف وذي كرا هورو وذي كرا داد كيدو وحي ربان آد او درانسان ظروفها قل مدوك لن نوشهي آد او فانسان اي امني ام بحرو مر قف فهمي كرا ايه نو كيني دونان ان شاء الله حسن شقبوكر شبل تي في لوس مريب.